بسم الله الرحمن الرحيم وعن او وناكسن دا وديال كسو دوادا قضبادا وراركا او دور كرون اي سوماليدا يا عالمكا قضبادا عن دين هينانا وحا كاميدا بولان او شاعيسين دولد دحي او دي دهور مرينتا وحبرشادا اي دلال اي بولان حرير لسامين لهيد فهد ياسين او دياري قرشحيل كالوغو قادة يريز الوزاري حسن علي خيري شرعيقا دورشادا اي هوريال بارلمانكا او حديدا يا أود مدحوينها إي مران بدن أو كذا شيء موشين أي صحيحين حلبانا دي أقو بدنا أو لغا قد بيه مدحوينها مامول كهير شوالي قلاف حوغان أو كتاغان حلبانا دا أهل السنة لغا سيه بارلمان كعصب أي قل مدوك يارين نحذين لا أو كذا عدي مقالة دا جوهر إين تاسي وحي أهيان داود يالقوض بدي وراركا أو دور كرونا مركان نوحد كسو دواتان إياقيو فافاسان maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu eedeeyay dawladda federaalk ee Soomaaliya in ay maamulkaasi ku soo qaaday dagaal dhinaca waxbarashada ah afayeenka maamulka Puntland Jaamac Yuusuf Dabrani oo ka warbixinaya shirkii todobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa sheegay in dawladda federaalk ee Soomaaliya ay wali wado dagaal ka dhana in Puntland ay xiriir waxbarasho la sameeyso dalalka caalamka Jaamac Dabrani ayaa sheegay in dawladda federaalk ee Soomaaliya inay diiday in shahaadooyinka dugsiga sare la siiyo ardayda Puntland ee dhameysa dugsiyada sare meelihii ay wada shaqeynta xagga waxbarashada la lahayd ayay dawladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay warqad ay ku hor istaageyso ardayda Puntland waxaa ka mid ah dalka Masar dhowaan arrinkaas darteed waxaa dalka Masar u aaday wasiirka waxbarashada Puntland si uu arrimahaasi wax ugu qabto dhaqamada noocan oo kale waxay muujinayaan in lala dagaalamayo waxbarashada Puntland ayuu yiri afayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabrani afayeenka ayaa xusay in qodobadaas ay yihiin kuwa baalmarsan dastuurka Soomaaliya iyo heshiisadii ay horay u wada galeen dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxauna tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalato ay qaadan doonaan hoggaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya xiisadda labada dhinac ayaa kasoo bilaabatay markii Puntland ay diiday in ay qayb ka noqoto imtixaanka shahaadiga oo ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya xildhibaane ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland ayaa 7 Sebtembar waxay sheegeen in lagu guuleystay in la xaliyo khilaafkii ka dhex taagnaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Puntland khilaafka labada dhinac ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli maamulka Puntland ay diiday dhammaan adeegyadii dawladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira dhanka waxbarashada mooshinka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare mooshinka ayaa waxaa ku saxiixan in ka badan 4 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxayna isku raaceen in xilka laga qaado madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxaa la fahmi la'yahay in maamulka Hirshabeelle uu yahay mid gudan waayo waajibkii saarnaa sidoo kale gabi ahaanba ku fashilmay wax ka qabashada amniga horumarka deegaanka iyo dagaalka lagula jira kooxaha kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle lama oga tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan xildhibaanada wada mooshinka balse waxaa la ogyahay in saacadaha soo socda uu soo ifbixi doono mooshinkaas waxaana rajo badan laga muujinayaa inuu dhaqangalo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo taageeray mooshinkan ayaa waxay saxaafadda u sheegeen in uu noqon doono mooshinkan mid guuleysta oo xilka loogu qaado madaxweynaha maamulka Hirshabeelle xildhibaanada Hirshabeelle ee wada mooshinka ayaa waxay aaminsan yihiin in uu dhamaaday waqtigii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle sidoo kalena ay u baahan yihiin in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka Hirshabeelle sida aan wada ognahay 2017 dhamaadkeeda ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare loo dhiibay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle waxaana jira arrimo dhowr ah oo uu ku guuleystay madaxweynaha sidoo kale waxaa jira mooshin fara badan oo ay ka gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo dhammaantood guuleystay mooshinkan cusub ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in uu noqon doono mid guuleysta oo xilka loogu qaado madaxweynaha Hirshabeelle xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyay sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo isbeddel cusub lagu sameeyay sharcigan oo ay maalmahan ka doodayeen xildhibaanada ayaa waxaa soo diyaariyay guddi hoosaad ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya hay'adee waxaa lagu sameeyay isbeddel dhowr ah kadib markii la dhageystay aragtida xildhibaanada intii ay socotay dooda sharciga ayaa waxaa ku jira qodob si weyn u dhimaya awoodda madaxweynaha kaas oo ah in madaxweynaha uusan hadda kadib awood u lahayn inuu ra'iisul wasaare u magacaabo qofka uu doono
balse ay qasab ku tahay inuu raysal wasaare ka soo dhex magacaabo xisbiga ku guuleysta kuraasta ugu badan ee xildhibaanada baarlamaanka. Farqada lixaad ee qodobka 11aad ee sharciga doorashada ee horyaala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa u qoran sidatan: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka soo magacaabaya xisbiga ama isbahaysiga doorashada ku guuleysta kuraasta ugu badan aqlabiyadda baarlamaanka oo ah 50+1 raysal wasaaraha cusub. Sharciga ayaa sidoo kale waxaa ku qoran in nidaamka xukunka dowladda Soomaaliya uu yahay nidaam baarlamaani ah, islamarkaana madaxweynaha ay kulan wadajira ku dooranayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 89aad ee dastuurka. Si kastaba, sharciga ma dhigayo in hogaamiyaha xisbiga kuraasta ugu badan ka hela baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in si toosa uu u helayo jagada madaxweynaha, taas oo ka duwan nidaamka baarlamaaniga ee dalalka dunida sida UK. Tani waxa uu micnaheedu noqon karaa in hogaamiye xisbigiisa laga kuraas bato uu weli awood u yeelan karo inuu codad ka raadsado xildhibaanada xisbiya badan kadibna loo doorto madaxweyne, sida ku qoran qodobka 11aad iyo guud ahaan sharciga doorashada. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si weyn walwal ugu muujiyay qodob cusub oo lagu soo daray sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, kaas oo loo qeybiyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Anigoo u mahadcelinaya guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka, haddana waxaa lagama maarmaana in la ifiyo arrimo ku saabsan sharcigan oo ay guddigu soo diyaariyeen, kaas oo ah qodobka 13aad, gaar ahaan firqadiisa lixaad sharciga doorashada ee sheegaya ama tibaaxaya in madaxweynaha uu kasoo dhex dooran doono wasiirka koowaad ama raysal wasaaraha xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddaba waxaan isleeyahay qodobkaas cusub ee aan horay baarlamaanka ugu doodin uguna baraarugin in ay hadda ka doodaan, sidoo kalena si weyn isku hor istaagaan qodobkan, sida uu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu dambeyn xildhibaanada golaha shacabka ugu baaqay inay si weyn ugu soo horjeestaan sharciga doorashada oo arrimo fara badan oo mugdi ah uu ku jiro. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada ugu baaqay inay aad isaga fiiriyaan qodobkan oo ah mid ku cusub, sidoo kalena dhibaato ku noqon doona nidaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa haatan uu khilaaf ka taagan yahay 20 xildhibaan oo Ahlu Sunna Wal Jamaaca laga siiyay baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoo odayaal iyo waxgarad ay ka soo horjeesteen. Cabdullaahi Macalin Cali oo ka mid ah dadka deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin raalina aysan ka noqon doonin xildhibaanada cusub ee Ahlu Sunna laga siiyay baarlamaanka cusub ee Galmudug. Wareysi uu siiyey warbaahinta madax banaan ayuu ku sheegay in marnaba aysan qayb ka noqon doonin ismaha Galmudug, ururka Ahlu Sunnana in ka badan 70 ruux uu ku dilay deegaanka Xiraale, isla markaana aysan aqbali doonin in xildhibaanada deegaankooda loo xilsaaro urur gaar ah. Sidoo kale waxaa jira beelo iyo siyaasiyiin horay ugu hor yimid 20 xildhibaan oo ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya siisay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Ahlu Sunna Wal Jamaacana ay ku dhawaaqday liiska. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacday xaflad lagu soo dhaweynayo 2 xildhibaan oo ay Ahlu Sunna ka qaadatay beesha Sacad ee degta magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo loo gudbiyay magacyadooda guddiga doorashada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqday inay Ahlu Sunna Wal Jamaaca u ogolaatay 20 ka mid ah 89 xildhibaan oo uu yeelanayo baarlamaanka Galmudug. Heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn ugu soo horjeesa siyaasiyiin dhowra oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Kalfadhigii maanta ee golaha wasiirada maamulka Soomaaliland oo uu shir guddoominayo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa aad looga dooday, islamarkaana lagu ansixiyey xeerka siyaasadda qaran ee maalgashiga. Kalfadhigan ayaa sidoo kale looga hadlay xiriirka wada shaqeyneed ee dalalka caalamka iyo hay-adaha qaramada midoobay ee kala dhexeeya maamulka Soomaaliland. Golaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Soomaaliland inay dhowraan qarannimada Soomaaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta maamulka Soomaaliland.
قلها وزيرة سومالي لان ايا سيدو كلا كدiga ان باش عالم كو اي كوحد قدوبتو حدود دولاد كسومالي لان اسلامر كان مشاريع دا اي او استعماشو مقا عقاري رد استانت اي عالم كسومالي لان لاي دا هاي اي قار كا او سيدا لغو شايق وار صحافدهد كسو بحاي مدحتو اي دا مامول كسومالي لان اي لغا سو ساري كالفادigan ugu dambeenna wararka laga helayo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle uu nin ganacsade ahaa u dilay 5000 oo shilin Soomaali ah dilka ayaa yimid kadib markii askariga uu weydiisay in uu bixiyo lacagta ninka oo suuqa Jowhar ku iibinaya malaay hayeeshay ninka uu ka dhaga adeegay kadibna askariga uu isticmaalay xabad taas oo keentay in uu geeriyooday qofkan isii 5000 oo shilin Soomaali ah walaalow ma hayo ilaa aan ka gadanayo malaayga aan soo qaatay isug madaxa ayuu xabad kaga dhuftey kadib 5000 oo darteed ayuu u dilay askarigana waa uu baxsaday waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga in sharciga la horkeeno dilaaga si xaq darada ah ku dilay miskiinkan una dilay 5000 oo shilin Soomaali ah ayuu yiri qof ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar intaas kadib guud ahaan magaalada Jowhar waxaa ka bilowday banaanbaxyo looga soo horjeedo dilka askariga uu u geysay ninkan ganacsadaha ahaa waxaana banaanbaxyada uu saameyn ku yeeshay isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka magaalada Jowhar sidoo kale banaanbaxyaasha ayaa hortagay saldhigga magaalada Jowhar waxayna halkaas ku gubeen taayiro iyagoo dalbanaya in cadaalad la horkeeno guud ahaan daawadayaal halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen channelkan daawad hadii aad ku cusubtaa channelka waxaa saartaa subscribe qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada